سنتكي لبدي يكون لباتني لبدي وحا أو ضدك رير لا سعان أو دقصو قبا قبوبي جماهير قدود سن كعضون شعب إيا قماد ماتو سنتكي لبدي يكون يصدح يلباتنكي وحا أو ضدك رير اس اسي أوبلي توبيه تلمي داي سن لسيدة مامل أغارة أو سوا أفميرية قبض فلدي أي سومالي لانكا جيسن شرتي شن إيا طبانكي سنو أي نويدا أبشن كلا ضدك ملحين qofku marka wax kala door dooran karo yu yiraahdaa dhinacan maynu ku eegno laakiin si in dadkani ay taladooda iyo deegaankooda gacanta ku hayaan wax aan ahayn oo banana ma jirin laas aanood cid aan reer laas aanood ahayn oo ka talin kareysay way joogi kareen maalmo waqtiga way ku lumin kareen dhaqaale badan way ku bixin kareen dad way ku leeyin kareen لكن آخر أوبشن كلمة شرين أنا هاي رلاس عنو ديني لاس عنو تكتليان دتكو إني ديجان كودا كتليان مدحوينا ولا شيء إنه هلك أشوجو إن أنا هرجيز اللوجا صوت تلين كرين ويل صوت دولة أنت أشوج كرا إني كوبن تاي تاسي قف ك تاريخ ذا بين آدم كي يقانا أما إلى يدو كورون يحي دتك رلاس عنو دي يقانا وقرني عقل الآن بيحيد إن سكر لو فكره أما لا يصير أحدو waad ku waaraysan 28 bishii koobaad ee 2023kii waxaa la saacanood ka furmay shirweynihii aya ka talinta gobolada SSC kaas oo lagu xaqiijiyay masiirka bulshada reer Khaatimo Soomaaliland dhankeeda waxay maleegaysay dhagartii lagu dabar goyn lahaa rabitaanka shacabka dadka reer la saacanood 5 February waxay qoraxdu u dhacday iyagoo sugaya go'aanka masiiriga ah ee ismada nuxurka go'aanka ka soo bixi doona waxa uu ahaa mid ay Soomaalidu horeen ogtahay Soomaaliland ay ka sii gaashaamatay shaxda Muuse Biixi waxa ay ahayd in magaalada ay 4 koone ka soo galaan ciidankoodu wadada koonfurta oo u furnayd laascaanoodna ay xiraan si ay magaalada uga dhigaan xabsi ay ka ugaarsadaan ismada iyo haldoorka xiradan oo ku taala duleedka magaalada waxa deganaa ciidan uu hoggaaminayo nin ay Muuse Biixi isku haybiyeen oo la yiraahdo aakhiro waxa uuna taliye u ahaa ciidankii laayay dadkii shacabka ah ee ka banaann baxay dilkii foosha xuma ee loo geystay allaha u naxariistay hadraawi 6 February salaadii subax kadib waa halka uu ka bilowday dagaalkii banaa ee laascaanood markii uu bilowday weerarka ciidamada Soomaaliland waxa ka jawaabay shacabkii reer laascaanood oo difaacaya magaaladooda buurtan waxa la yiraahdaa kharajiye wa halka dagaalka ugu culus uu ka socday 6 February halkana waxa ku dhintay afgaab ayadoo buurta agagaarkeeda ka socda dagaal culusi guriyahan iga hoosay halkan waxa go'doon ku ahaa garaad Cabdullaahi iyo Ugaas Maxamuud gurigan waxa deganaa garaad Cabdullaahi garaad Saleeban halkana waxa ku dhintay subaxda in ka badan 100 nin taliye Cabdisalaan Siigaale waxa uu ka tirsanaa saraakiishii Soomaaliland ee u dhalatay deegaanka waxa uuna isla markii ay xabadu bilaabatay go'aansaday inuu difaaco ismada iyo shacabkiisa in maamulka tirsanbaana Soomaaliland tirsanbaanaha xogta dhaba baan helay xogtaana waxay ahayd in la qabto garaadada wax la laayo iyo wax kama loo diro shacabkana si naxariistaha loo leenayo waxaan go'aansaday inaan difaaco sidaa darteed markaan ugu qaatay inaan difaaco dadkayga iyo dalkayga iyo garaadadayda inaan difaaco waajib salaad bigu noqoto waajib inaan markaa ninka hadii de laga gal madaxa laga galo deena faadhi ma jirto markaas waxaan go'aansaday inaan difaaco qarankayga iyo dadkayga iyo garaadadeeda markaa saasan markaa anigu aan u soo galay dagaalka aroortii u soo galay markii dambana geelinkii dambana waxaan dhamaan saraakiishii waxaan geliyay inay dagaalamaan garaadada intooda kale subaxda waxa ay ku shireeyeen magaalada sabarkeeda kale waana halka ay ka dhalatay oraahdii caanka noqotay ee gala dagaalka walaaladii lagu leenay halka ee amarka sugaya waa furay dagaalka gala gala waxa uu ahaa hadal galay diiwaanka taariikhda balse subaxa maxaa ka keenay garaadka waxaan u maleynayaa marka aan kelmadda dagaalka gala dhalinyaradii banaanka tubnayd ee jahwareersanayd ee waxay sameeyaan garan la'aa markaan ku lahaa 4 saacadood baa dagaalku socday salaadii subax markaan tukanay maalinta isniinta ah ee aanu go'aamada iyada sheegi doono iyo xabad soo bilaabantay marka magaalada qayb ka mid ah way soo qabsadeen xabaddu
تهذا يرير بنسوق عارسي روانتي درين كي جو حلقة ده هنكر قف كي داودي أنا أقول مركي أن داودي عجلة دمرتم به درين كي يقولوا سدا وقع سنابه ما أنا المودين إلهي ذكره يحي بنا آدم ماشي وجودم بيسي اللجين كريان تجنا دت كي يقولوا أي تجناين درب جانو دبرك كهين مال كلامه آدنه ما شرتين مركا كلمتنا وحي معنا كل هذا حي إن أي كتما دم الفك ومعنا له وقف كدرين كيس طابنا يسا وأن يلا يلا أورن لأن يرو إله النحريش جن هسيانا كلا بيسي كلا بيسي وكتشو وابتي ليجود أهرتي ما أنت أنتي ليجود هيدا ولا له هذا سحر كلوري لحدي فبراير كذب waxa ay Soomaaliland u duqeynaysay magaalada Laascaano si joogto ah waxaana burburay dhamaan kaabayaashii nolosha sida korontada biyaha isbitaalada iskoolada iyo waliba masaajidada waxaana barakacay dad ka badan 250 kun oo qof waxa xabal wadareed lagu aasay boqolaal qof waxa ku naafoobay kumanaan qof kumanaan kalana way ku agoontoobeen 7 bilood kadib waxa Ilaahay guusha solansiyay ciidamada difaaca SSC kadib markii ay ciidamada Soomaaliland ka saareen magaalada Laascaanood xirada Goojacade iyo dhamaan deegaanada SSC khaatumo 6 bisha February sanad ayaa laga joogaa maalinta bilowday dagaalka Laascaanood dagaal baan iyo duqeymo xun kadib Laascaanood maanta waa nabad waana xor haddaba muxuu yahay farqiga u dhaxeeya Laascaanoodii 6 February 2023kii iyo Laascaanooda maanta February 6 2024 6 February 6da bisha 2024 waxay kaga duwan tahay koow waa sanad guuridi koobaad uu taaba galay maamulkii maanta lagu dhawaaqay sanad ka hor waxaan ku soo aadaysaa iyadoo la soo afjaray oo meesha laga saaray cadawnimadii iyo duqeyntii iyo dilkii iyo barakicintii maleeshiyaadku ay wadeen muddo ku dhow 8 bilood iyadoo la soo afjaray laga sifeeyay gabi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo laga saaray magaalada Laascaanood ee waaxigeedii lagu guuleystay in military ahaan la naafeeyo maleeshiyaadka waxay ku soo aadaysaa 6 February 2024 iyadoo magaalada Laascaanood ee dibkii laga geystay way ay nabadgelyo tahay oo xasiloon tahay dadkeedu ku arimayaan dadkeedu ay u dhan yihiin runtiina ay u jihaysteen dib u dhiskii iyo burburkii meesha loo geystay in laga soo kabto Laascaanood maanta waxa ka taliya maamulka ku meel gaarka ee SSC Khaatumo oo aqoonsi ka haysta dowladda Soomaaliya xuduudaha waxa ku sugan ciidamada difaaca SSC deegaankuna waa mid xasiloon dadka reer SSC waxay rajaynayaan 6 February sanadka 2025 inay gaaraan horumar dhan walba ah iyo waliba dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya anay taydina qabna yoni abki waka tagaye hal yey looma taliyana guushii ma taban taabshay hal yey looma taliyana guushii ma taban taabshay